marka ugu horeysa wax doonayaa ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi faman lam yastati' fabi qalbi hada adcafu min aliman. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiina oo soo magan galay halka Soomaaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meel ay dowladnimada ka soo gashaan uma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso. Dowladnimadu dad taajiriinaha cayr kama dhigto. Dowladnimadu dad ladnaa. Dowladnimadu hooyo iyo ilmaheeda ma kala kacayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo horjeeday dhammaan dastuurka Soomaaliland buu ka soo horjeeday, xeerarka Soomaaliland buu ka soo horjeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo horjeedo. Waa cambaaraynayna. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahalay gelin masaakiinta. Ka digtoonaada reer Booro waxaan arkayay ceeri gaabo fariinta qaadatay oo dadkaa saarasaan arkayay. Yaan dadkaa laydiin bahalagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaayuxu ilaa jambihi. Haddii ka warnaado dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad caruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydiin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyada, magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf ma leh, karaamo ma leh, aakhirana meel fiican kuma laha.